calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way ogtahay anaga waanu ogahay de waxa ee ka dhigay baba taas aba Fanaad aan ka soo fudusmo oo maanta horbeenta kulaha la sii magaalada Buurimaah ayaa waxay sidoo kale uga hadashay khasaare maalmiyadii shalay loo geystay guriga ka dhisnay galbeedka magaalada Buurimaah khasaare ay soo geysteen wasaaradda howlaha gudoomiyaha ee gobolka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Buurimaah waxaanay fanaad u sheegtay in jireen balamo ay la galeen maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha kuwa soo xiriiray in aan la dumin doonin fanaad ayaa waxay eedeen culays u jeedisay wasaaradda howlaha gudoomiyaha ee gobolka Soomaaliya iyadoo arrimaha si ka hadlsan waxay tiri ku suganahay waa gurigeyga gurigi shalay la dumiyay wuxuu ku yaala galbeedka magaalada Buurimaah airportkiiba hadda wax yar noo jira airportkan u dhownahay laba week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis digjiga maalin weekan ka imay baa dumista lagu qoray maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Buurimaah habeenkii markaan garaacay aan ku dhawaa gurigayga dumis baa lagu qoray eesay wuxu jiraan wuxuu igu yiri gurigaagu laba bilood haduu ka horeeyay kuma jiro dumista guriga la dumin doono dhismayaasha la dumin doono buu yiri waa wixii laba bilood kadib la dhisay wixii ka horeeyay kuma jiraan maalin kadib halkan baan ku balamiyay gurigan keenay gurigani wuxuu ka kooban yahay 9 qol wuxuu ku fadhiyaa teddy by teddy jagadan ka dambeysana aniga leh halkan maayarka keenay guriga markuu fiiriyay wuxuu igu yiri wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso halkan bay ku istaagtay sayskay gurigeega jagadan ay ku joogsatay wadadu horta ana iska leh maayarku wuxuu igu yiri wixii gurigaaga xagga ka xiga airportka iska leh maadaama ay tii noqonayso yaqalkaaga dhaafayna waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yiri gurigan hortiisa wada weyn baa martay tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inay sheekadii ay dhowr wiil qaadatay intida iga gashay horta gurigani maxaan ku raadaa $160,000 weeyaan waxa jooga ninkii maxaan ku raadaa injineerkii dhisay baa jooga dhulku ku fadhiyay qiimihiisana dadka Buurimaah degani way garanayaan waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisa aan ugu tagay xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yiri waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya xafiiska markaan ka soo baxnay ninka hawlaha guud haystay maxaan ku raasay Leeban xafiiskiisa aan ugu tagay waxaan ku raasay Leeban waxaan kuula socdaa gurigeygiiba dumis lagu qoray dawga gurigeyga duminayaana mid magaalada maxfi u lana maahino shee wuxuu ka yimid buurahan maxaan ku dhafaa raxiyood aqalkayguna ku qaboobaya daw xataa ma aha halbawle aho de magaalada ka soo baxay ma aha gurigana ma dhaafayo marka waxaan doonayaa walaal arintaa inaad wax igala qabatood gurigiisa soo eegto Saleeban wuxuu igu yiri gurigaaga deyrkay kaga dhacday iyo inta yar ee dambe deyrarkuna dhulkay la mid yihiin oo dhulka iyo deyrarku midna magma ah waxaan ku yiri Saleebano waxaan kuula yimid walaal geed meel ka baxay ma ahe waa gurigeygii aan dhistay ee Buurimaah ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa Saleeman maalintaasii hadalkaygu meel fiican ma gaadhin waan iskaga imay maayarkan la hadlay maayarku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta oo gurigeyga ku badbaadin doona maadaama ay wadada gurigeyga ku dhacday ay guriga dhaafeynin oo ay guriga ku joogsanayso saas baanu maayarka isku ogeyn wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arintan waxba ka qaban karin waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arintan ay ka mas'uul tahay Saleeman baan ku laabanay Saleeman waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiyo halkan wasaaradda howlaha guud gurigan keenay halkan buu noogu yimi wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafeyn oo guriga ku joogto waxa kale uu ogyahay wadadan gurigeyga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayn buuraanshta maxaan ku raadaa faarixood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timid cid deganeyn dhinacna ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay Saleeban waxaan ku dhahay walaalo saddex shay miday sheeg wadadani maadaama ay gurigeyga ku joogsanayso intaanay gelin inaad joojiso ilaan sayskaygu bay ku istaagaysaa wadadan aqalka hor martay inaad arinaad isticmaasho daawal badaw baanu lahayno gurigu saddex wadu lahaa iyo inaad lacagtaydi ii celiso guriga sidaa doontabaad ka yeesho hor dadka waxaan u sheegayaa dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan daw baa dhacay waxba dhacay wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay anida meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyay guriga xoolahaygan ku dhistay dhulkan anaa gatay waan cashuuray Soomaaliland $200 bay saddex sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kaliya hatay meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyay toona maahay waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno wada way kugu dhici kartaa ceel biyo laga helabaabu gurigaagu noqon karaa iskuul baa looga baahan karaa dawladda u baahan kartaa public property buu noqon karaa laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayana lagu sheego sheekadu halka markay inamada noo maraysay waxaa la igu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda howlaha guud haysta ninkii baan saddex week sugeeyay halkan buu yimid
magaciisa ma xasuusto cabdillaahi maxay baa la yidhaahdaa agaasimaha howlaha guud ee somaliland weeyaan malaha hal nin baa ka sarreeya halkanuu iigu yimi waxaan ku yidhi walaalo gabadhi gurigeeda la duminaya baan ahay arintaydoo tafatiran ba uhaya wuxuu yihi gurigaagana waa nugahay waa la ii sheegay qofkaa tahayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhaha gurigaaga iyo arrimahaaga wuxuu yidhi anigu nin mayhi injineer mayhi howlahani maxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yidhi inaadeer somaliland geed baa xaq helay oo dowga hareerihiisa la mariyey laga leexiyey waxaan ka hadlaynaa geed ma ahee waa guriga waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey inanka intaasuu ka xanaaqay furkuu tuuray oo wuu baxay sidii baanu isku ogeyn gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo waxaa laygu yidhi hadlin waxa maqan bado saafkii gobolka bado saafka sug bado saafkii baan sugayey sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlayo waxaa la ii ballameeyey ninka howlaha guudba haysta ayaa la ii ballameeyey ee la yidhahda cabdillaahi abakar kiibaan maxaan ku dhaha ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka ra sidan kuma ihi marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo dib u dhigayo nimankanaan intaa daba soconayo dee labo bilood iyo maalmaa layla meeraysanayay iyadoo sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan bado saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkan inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in layga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu kusoo waabaristay aqalkaygoo carfiidad la geliyay horta ey dad baa waxay leeyihin guryo badan baa la dumiyey guryo badan lama dumin gurigaygaa la dumiyey shalay guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh fahmii baa nahay inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey fahmii baa nahay marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo midda kale dadka reer soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayaba la guriga la duminayaba layslama gaadhin weli dowyadii waxa socda mashruucii dowyada la sameynayabaa socdo dowyadii ma dhammaan waa inay horta meeshii dow noqonaysa oo dhari dhammaato rowdharka waaweyn iyo kuwa yarra shaxdaaba inay dhammaadaan markaa dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa lagala hadlo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dowladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meela lagu wrin waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin ilaahayna waa og yahay somaliland-na way og tahay nimanka arrintan u xil saaran anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toono odhan maaye amba maalkaygiiba idiin celino iyo celino dee waxaan xaqu lahaa xaqaygaad imarinaysaan amba dee walaalayaalow magaalada waan wada joognay waan kulmay sidoo kale fanaadda oo hadalka sii wadata ayaa waxay sheegtay in xukuumadda somaliland ay xadhig ugu hanjabtay oo khasaare burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii caruurtayda carfiidad la geliyey ilaa haddana aan cidiga la hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonta toona aanan garanayn ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi maxaan ku dhahdaa isa soo xiray xadhig baa tahay saddex maalmood ka hor baa layla soo hadlay maalintiis saddexaad koobaad telefonka ma qaban bcause aanu telefoon aan garan inta badan ma qabto shalay maahina daraad baa layla soo hadlay waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale dee waxaan moodayey waaban fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe hargeysa waxa iga soo galay berri baan iman baan ku yidhi anigoo doonaya maxaan ku dhahdaa inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahda dee maxaa laygu haystaa ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo taas baan horta shalay u tegi waayey in lay raadsanayo beryahan oo dhanba waan ogaa kow horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto dhibaataa ka dhalan doonta qarandumis baa tahay dowladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanin wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waanu ku sugaynaayo waanu kusoo dhiman in casuumad laii sameeyo waan ka diiday reer boorama dee way wada joogaane si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud somaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku idhaahdaa la ixidho waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey clib laga soo qaatay kowda luuliyo maran ku qabtay maxaan ku dhahdaa maraykan aan ku qabtay cala qarandumis baa tahay calanka soomaaliyaed hargeysa kaga heestay waxaa laha ayaa kilibyaed hargeysa ku duubtada calanka soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan codkoodiina waan hayaa anigu fanaanad soomaaliyeed baan ahay ummadda soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogto iyo haddaad jabuuti joogto iyo haddaad jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto aniga horta shacbiga soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin siyaasi anigu ma ihi siyaasaddiina aniga waxba igama gelin calankaan doonaanu heesi karaa statekan doonaan ka heesi karaa dowladdan doonaanu heesi karaa madaxweynahan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay
soomaalinimada idana cid uma daba fadhiisan naag soomaaliyeed baan hayde marka ninkii doonaya inuu aniga xoreynimada yar soo hanjabayo ilaa saaka dambi kalaad gashayo amar diidaad samaysay bay yidhaahdeen oo waad soo xireen weyday shalay shalay ta maxaan xireeyaa xaafadeedii baabad carfiideed marisayne anigoo raba inaan hargeysataga shalay gurigayga la dumiyo laygu dhisa soo xiree horta mid baan idin sheegay inaan nadeen imaado waan diiday anigu ka booramana tegi maayo ka hargeysana tegi maayo xaniinyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la ixro intaa xoolaha igii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo calanka soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay soomaali way og tahay anna waan ogahay dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba ma fahanteen anigu soomaalinimadayda farmaajana uma daba fadhiisanayo muuse bixin uma daba fadhiisanayo ismaaciil cumar gelin uma daba fadhiya naag soomaaliyeed baan hooyada yaabay anoo soomaaliya idhashay idhaleen anoo soomaalina waan dhiman doonaa ninkii iqaadaya aniga ixidhaya hargeysa xoog igu geynayo raydeer halka maan joogaa mustafa caraale ARTV boorame